bismillah isku soo noqdo wanaagsan mar kale oo anigoo ah macalin faysal oo idiin diyaariyay ka shaqaynta xisaabta fasalka form 2 manhajka cusub weliba ha fudud tusaalooyinka booga iyo qeexitaanadooda ciwaan walba adi anoo ku fahansiinayo si fudud dabtarka afraad waxaan kaga hadli doonaa waxyaaba loo yaqaano ratio oo ah saami waxaan kaga hadli doonaa ratio oo ah saami iyo sidoo kaleeto proportion sida buu ku taalo saa u fahantid marka saami waxa uu yahay waa inaa maskaxda ku heedaa sheekadan soo socoto jaama ayaa wuxuu dhalay laba wiil labada wiil waxaa la kala yidhaahdaa faarax iyo sidoo kaleeto geedi mar walba oo imaado jaamac xaafadda wuxuu keenaa shukulaato faarax wuxuu u keenaa laba shukulaato geedina wuxuu u keenaa saddex shukulaato marka waxaa rabnaa inaan u qorno reshio ahaan saami ahaan waxaa dhalaa marka laba dhibcood saddex qaabka markay u qorantaa waxaa loo yaqaanaa ratio waa 2:3 tusaale ahaan marka maalin labaadoo imaaday maalin walba maadaama u keenaayo mar walba shaqada ka imaado maalin kaloo imaaday faarax wuxuu u keenay 2 geedina wuxuu u keenay 3 ratio-ga haddana maxuu noqonaa labadan isku dar waa 4 labadan isku darna waa 6 waxaa leenaa marka faarax waxaa loo keenay 4 shukulaato geedina waxaa loo keenay 6 shukulaato haddaa sidoo kale maalinta kale 2 kanna waa 3 haddii la isku daro waa 6 waxaa leenaa faarax waxa u keenay 6 shukulaato geedina waxa u keenay 9 shukulaato maalin kale hadduu imaado 2 ku dar kanna waxaa ku dartaa 3 waxaa leenaa marka hadda meeqoo haystaa faarax waa 4 2 ku dhufa 8 oo haystaa 8 shukulaato ayaa loo keenay 4 maalin geedina 4ta maalin meeqaa loo keenay waa 12 shukulaato marka qaabka markay u qoran tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa ratio haddii aa fiirido intaan dambe saddexda maalin oo dambe haddii aa fiiriso saddexda maalin oo dambe saddexdaas maalin oo dambe haddii aa fiiriso iyo ratio-gan ah 2:3 sidoo kale waxaa loo qori karaa ratio-ga or ama waxaa qori kartaa ratio-ga 2:3 marka kan haddaa soo qaadato aa u qorta fraction ahaan waa 4:6 haddii la sii fududeyn waxaa noo soo bixdaan 2:3 kan haddaa soo qaadato waa 6:9 kan haddaa 3 u qaybiso waa 2 kor intana 3 u qaybiso waa 3 kan waxa waa 8:12 kan haddaa u qaybiso 4 waxaa kuu soo bixi doona 2 waa 4 u qaybisan 3 dhammaantood waxaa soo baxay ratio-ga 1 marka haddii tiro isku mida lagu daro ama tiro isku mida haddii lagu dhufto mar walba ratio-ga waxaa waaye same ayaa soo bixi doona oo ah 2:3 ayaa soo bixi doonto okay marka ratio maxaan dhihi karnaa ama saami waxaan dhihi karnaa waa equivalent fraction ama waxaan dhihi kartaa waa 2 tiro oo la isku qaybiyey ayaa waxaan dhihi karnaa waa ratio sidoo kale imaanka kale proportion oo hay oo ah qayb proportion-ka saad su'aalaha taa soo qaadano
Proportionka ta soha na nasajane, to stare. Proportionka se wa kep. Asajana tu salafu da soha na nena, si adu fentu, proportion hakalama wa kep. Salana di lugulusio, en shashat computer bella ida, salana lenai. Shashada Alena Shashad Computer Aya Bella Idu Huyai Afartan Centimeter Yesilo Kalato or Lord of Tai Bellana Bella Afartan dheerkan waxa way leena waa 30 centimeter marka buugaaga notebookaaga ina ku qortid 40 centimeter 30 centimeter waa tiradaana way macquul ma marka ina ku qorto saas raadid waxa samayn kartaa 40 centimeter 30 centimeter shaashad madaleed oo yar aan sawiri karnaa saana waxa sawiri kartaa shaashad شاشة كمبيوتر اوكي وحالينا مركا كرنو حنون وقنا لين افر سنتيمتر ماشي افر تنكاها انت نحا قرر كرنا 3 سنتيمتر مركا افر سنتيمتر 6 سنتيمتر بوكا وكو قرر كرتا اما سيدو اكلاتو حقرر كرتا شاشة دان شاشة كوين صورك حقا دوئي خلق العضا فانك قدام فانو كليم اوكي انت نحالينا مركا سيديت سنتي متر لنك نحالينا لح سنتي متر marka 8 cm 6 cm buug uu noo deeqa macnaheedu waxa waa tusaalahaan tiradan la sii wuxuu ahaay in afartan oo loo qeybi waxa qeybineena ama ratio aan qor ama aan qorta proportion isku qeybi waxa waa u qeybi 30 kor hada 10 u qeybi hoosna 10 u qeybi waxa ku soo bixdana afar oo loo qeybi 3 dhanka kale hadii aad soo qaato afartan oo loo qeybi shaashada marka dhankan waa 4 dhankan waa 3 waa 4 of 3 meesha aan qor lahayn awal 4 loo qeybi 3 oo cabir aad u weyn ah oo soo noo qaadeenin buugano buugan marka 4 cm 3 cm oo qaada dhanka kale shaashada kala weyn korada 8 u qeybiso ee korada 5 u qeybiso waxa ku soo bixdana waa 8 hoosada 5 u qeybiso waxa ku soo bixdana laa waa 4 tan 5 u qeybi waa 8 3 5 u qeybi waa 6 marka 6 cm iyo 8 cm labadaba waa ku qoro kartaa marka waxa laynaa marka hadda isku soo duubo ratio waxa la waa qayb tusaale ahaan waxa dhigi karnaa 4 tan loo qaybiyo 3 ratio ahaan xulmiya marka waa 4 loo qaybiyo 3 waa kaas waxa loo yaqaanaa proportion sami afwan ratio ma waa proportion sidoo kale 4 tan loo qaybiyay sidoo kale waxaa dheena 4 tan loo qeybiyay 3 waxaanu la mid yahay kor u qeybi inta waxaanu waa 8 loo qeybiyay 6 waa proportion intaas waxa iska heeb iska hor dhac proportion maxaa laha en sidoo kale tan ratio maxaa laha hadii aan soo koobno en ratio waxa waaye waa laba tiro oo salaahan hadii laba tiro wax lagu daro isku way isla kordhayaan macnaheedu waxa waa hadda meeshaan aan haysto 4 ratio 5 dhanka hadda ku dhufato ee aan ku darto 4 dhankaan waxa ku dareysa 5 macnaheedu isla kordhi doona kan waxa noqonaa 8 kan waxa noqonaa 10 sidoo kale waxa kale isku mid ah 2 waxa ku dhufan kartaa 2 tirada lagu sii hadda lagu sii ki hore dadbuna 3 2 ratio 3
maxaa dhigi kara kan laba ku dhufo waa 4 kan laba ku dhufo waa 6 kan laba ku dhufo 8 kan laba ku dhufo 12 laba kan laba ku dhufo 16 kan laba ku dhufo 24 times 1 marka oo yaa waxa waa ratio sidoo kale proportion oo ah sami proportion asagana ah qayb waxa sameyn kartaa asaga tusaale ahaan tirada lagu siiyay hadii lagu siiyada 30 laba dhibcood 10 kan waxa u dhigmo proportion ahaan waxa dhigi karnaa inta 10 u qaybi waa 3 inta 10 u qaybi waa 1 marka waxa dhigi kartaa 3/1 sidoo kale hadii tirada kale lagu siiyo ah 6 iyo sidoo kale 30 hadii uu dhabar proportion ahaan waxa noqonaya marka wuxuu ku noqon doonaa waxa ka dhacda xamra soo bixi doona oo ah 2 waa inta hadii loo qaybiyo inta hadii loo qaybiyo 30 waxa soo bixi doona 2 dhankaana 30 u qaybi hadii ay haysato 20 iyo sidoo kale 30 baanana soo kala hormarin tirada kan inta every day 30 waxa ku noqon doona marka 2 loo qaybiyo 3 kaasar sodon loo qaybiyo 10 proportion ahaan qayb waxa u dhigma 3 loo qaybiyo 1 6 loo qaybiyo 30 proportion ahaan qayb waxa u dhigma 2 loo qaybiyo 1 20 proportion ahaan waxa u dhigma 2 loo qaybiyo 3 intaas wuxuu ahaay fahanka guud ee ratio iyo proportionalka sidoo kale proportionalka intaana ka bixin hadii aan ku muujino sawir ahaan salaan hadii ay haysato 2 qof soo qaadan si raf ah qofkan sidoo kale waxaan leenahay haddaad isku fiiriyo labadan sawir kan uu weyn yahay kanna uu yar yahay marka dherer ahaan kana dherer kana dheer bal ahaan kana weyn sidoo kale dhererkiisa ka uu yar yahay kanna balciisa uu yar yahay tusaale ahaan marka kan hadii uu yahay 40 dhererka hadii uu yahay 40 hadii uu yahay dhererka 30 uu yahay balca kan waxaa leenahay dhererkiisa waa 4 cm balciisana waa 3 waxaa la soo gaabiyay bas leesaas ahaan laakiin hadii aad soo qaadato sawirkan camal hadii aad soo qaadato sawirkan sawirka ku koobad 40 ilaa 30 cm sawirkan isku qaabna ma ahan isku sheebna ma ahan marka labada ratio ahaan isku matali karaan laakiin labada hore ratio ahaan isku matali doonaan waxa si gali doona casharkan nagu xigi doona tusaale koobaad intaas waxa waaye fahanka guud ee ratio-ga iyo proportionalka casharka xigi iyo daawashada